السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن وناكسن داوديال وحد كسو دواتان برامش كاروري بحسن وانا صبح نمو التلادة تارق دونايكو بيغن تاي تدوي لباتنك بيش كوبات سنتك لبادا كون سدحي لباتنك برامش كاروري بحسن انتو هوا دا كتشرا ديو ربير عليك النقضة وحا كل سعودسين دون عني قوها نمعو عزقرو وحيابها اد برامش كساكا كود داوان دون تنا وحا كميدا وزير كمالية دالك كينيا او مقعاوي حبنها قدقة كياري sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Ruto oo ugu baaqay mas'uuliyiinta in ay wax u qabtaan ama sidoo kale ba ay u adeegaan shacabka qodobadaasi sidoo kale kuwa kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijka aruri baxsan inta hawada ku jira haga gisku soo noqod wanaagsan madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Ruto ayaa hoggaamiyasha wuxuu ugu baaqay in ay shacabka ay u adeegaan madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Ruto ayaa hoggaamiyasha siyaasadeed ku booriyay in ay xoog saaraan waadeegida shacabka Ruto ayaa tilmaamay in dadweynaha ay xilligii doorashada ka soo bixeen kaalintoodii oo hadda la joogo waqtigii ay siyaasiinta ka dhabeen lahaayeen fursada hoggaamineed ee la siiyay waxa uu sheegay in dalka uu hormar gaari karo hadii madaxda ay mideysan yihiin ayna ka go'an tahay gudashada waajibaadkooda xilli uu ku sugnaa fagaaraha Green Stadium ee ismaamulka Bomet ayuu hoggaamiyaha dalka Kenya hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii madaxda ay ka soo bixi lahaayeen heshiiska ay la galeen codbixiyaasha oo ah inay u fuliyaan mashaariicda horumarineed Ruto ayaa intaasi ku daray in mas'uuliyadda asaasiga ee hoggaamiyasha la soo doortay ay tahay in ay horumariyaan nolosha dadka Kenyaanka ah. haga gisku soo noqdo wanaagsan kooxaha islaamiyiinta ee Burkina Faso ayaa waxa ay afduubeen konton haween ah dalkaasi Burkina Faso kooxaha islaamiyiinta ah ee ku sugan dalka Burkina Faso ayaa 12kii iyo 13kii Janaayo waxay afduubeen ku dhawaad konton haween ah oo cunto u doontay gobolka Som ee waqooyiga dalka Burkina Faso oo ah goob ay ka howlgalaan kooxaha islaamiyiinta sida ay sheegtay dowladda dalkaasi afduubkan ballaaran ayaa ah kii ugu horreeyay oo ka dhaca Burkina Faso iyada oo kooxaha islaamiyiinta ay kaga yimaadeen dalka ay dariska yihiin ee Mali laga soo bilaabo sanadkii 2015kii inkastoo ay jiraan dadaallo caalami ah oo awood badan la galay sidii loo xakameyn lahaa inkastoo mararka qaarkood la afduubo dadka u dhashay wadamada reer galbeedka ama dadka deegaanka ayaa haddana dhacdadani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dumar intaasi la eg la afduubto dhacdadan ayaa dad badan soo xasuusisay tii ay ururka Boko Haram ay ku afduubteen haweenka tirada badan ee u dhashay dalka Nigeria kumanaan qof ayaa ku dhintay rabshadaha la xidhiidha kooxaha islaamiyiinta iyagoo ay barakaceen dad gaaraya ilaa 2.7 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan gobolkaasi sida ay sheegtay qaramada midoobay
iskusoo noqod wanaagsan haatanna magaalada jigjiga iyo warbixin ku saabsan sidee u wada xiriiri jireen dadka ku nool miyiga waqtiyadii hore inta aan la gelin xilligan casriga ah waxaana warbixintan ino eegayo wariyahayaga halkaasii ku sugan axmed cabdiraxmaan waxaan ku noolnahay dunida casriga ah oo isgaarsiinteedu ay tahay ama iska warhaynteedu ay tahay sida iyadoo lagu nool yahay hal guri oo kale waa marka la leeyahay ama aynu ka hadlayno arrimaha isgaarsiinta sida internetka iyo baraha bulshada iyo weliba telefoonadan hadda la wada haysto ee qof waliba u gacanta ku sito way dhib yartahay hadda sida loo wada xiriiro qof dunida dacaladeeda meelo ka mid ah ku noolna inaad la xiriidho way sahlan tahay balse intii aanan aaladan casriga ah iyo isgaarsiintan iyo telefoonadan iyo moobeeladan aynan soo bixin sidee loo wada xiriiri jiray gaar ahaan soomaalida ku nool baadiyaha dadka xoolo dhaqatada ahaa ee xilliyadaasi noolaa ee aanan haysanin waxay ku wada xiriiraan siday u wada xiriiri jireen maxaa lagu wada xiriiri jiray sidee xogta loo heli jiray arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayaa waxaanu wareysi kala yeelanay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka ku dhaqan magaalada jigjiga waxaa lagu wada xiriiri jiray wax la yidhaahdo dhawaaq iyo qaylo iyo geedi markii la guuro calaamada laysu jeexo dhulka oo xarasan la yidhaahdo xarasan la yidhaahdo macnaha oo markii la guuro nin waliba kolkuba xariijinta arko meesha loo socdo uu garan jiray reer saaka guuray oo adhile bal xariijinta marka geediga la helay su xariiqjin jiray bal yaro faahfaahi sidee noqon jirtay meel la qalqalloocin jiray halkee laga leexin jiray yacni bal taay laftarkeeda dadaana garanaynin baa jire bal sidee la dhihi jiray waxay ahayd iyadoo matal wadaba la hayo wadadaas sida loo hayo reerkii meel baa laga leexan dadka xoolaha waday iyo ka gaayidka waday yaa dhulka u loogu jeexi dhanka loo socdo yaa loo jeexi dadkuna wuu yiqiinay oo aqoon buu lahaa calaamadaasoo kale ninwali halkaas kusoo leexan jiray meeshii reerkii la dejiyey baa laysugu wada iman dad iyo xoolo nin xariijintaa soo raacay iyo nin sahan ahaa oo kolka hore meesha soo arkay intaba halkaasaa laysugu iman nin socda nin socda oo socod iyo meel ka yimid wixii warag uu keeno yaa laysugu warsan jiray reerkuna kolkuu caawa soo galo ama magaalada lama aqoonin geedaha reerka dushiisa la isgaarsan jiray ninkii yimaada meel ka yimid geedkaasuu iman jiray oo ragga ugu iman jiray warsigu kii yimid iyo kii fadhiyey kabtaasaa laysku waraysan xogta kabtaasaa lagu kala qaadan jiray waxaa loo wada xiriiri jiray horta dee imika casri baan ku jirnaa oo aaladaha la isticmaalaa laakiin markaa may jirin wax lagu maaragtay lagu xiriiraa may jirin laakiin waxaa jiray wax la isku garan karo oo yacni dadku ay isku fahmi jireen mitali imika reerkaa guuraya markuu reerku guuro waddaa la qaadaya reerkii wuu fogaanaya xoolihii lagu daba kaxaynayay iyo dadkii daba socday waddadii bay ka baydhayaan waxay samayn jireen harasan wax laydhaah harasan wax laydhaa baa jiri jiray marka ood baa la goynaya ooddaa waddadaa la dhigi xariiq baa sidaa loo jiidaya xariiq waa sidaa loo jiidaya intaad qaadato geed baad jiidaysaa qofkii wuxuu garanayaa reerkii halkan inuu ka leexday meeshuu degayo wuu meeshu degaya xataa ma dheera harasankaa mar haddii la jeexo halkaasaad ka baydhaysaa lagulama hadlaya laakiin waxaad garanaysaa calaamad baa lagu sameeyey qolo waliba raas bay leedahay qolo waliba raas bay leedahay marka raaskii toos baad u tegaysaa taana waan ka xasuusnahay axmed cabdiraxmaan aadan shakaal tv jigjiga
haga diskusoon qod wanaagsan wali waxa si toos ah u daawanaysa barnaamij karuri baxsan ee Shakal TV natiijooyinka qiimeynta fasalka lixaad ee dalka Kenya oo maanta la shaacin doona ama sidoo kale lagu dhawaaqi doono natiijooyinka qiimeynta waxbarashada dugsiga hoose ama dugsiyada hoose ee Kenya ee loo yaqaan KPSEA ayaa maanta la soo bandhigi doona kun awrahde waa 1,200,307 arday ayaa imtixaanadkaasi u fadhiistay inta xarumood imtixaanka dalka oo dhan lagu sameeyayna ay dhan yihiin 32,505 xogeyaha golaha wasiirada waxbarashada ee dalka Kenya Ezekiel Machoku ayaa sheegay in la dhameeyay qiimeynta fasalka lixaad dugsiyadu wixii awood u yeelan doonaan inay ka helaan natiijooyinka KPSEA iyada oo loo sii marayo golaha imtixaanada qaran ee Kenya NS laga bilaabo beri iyo sidoo kale maanta ayuu yiri wuxuu xaqiijiyay ama uu u xaqiijiyay waalidinta in dhammaan ardayda ay u gudbi doonaan dugsiga sare wuxuu ku amray NEC in sidoo kale ay la shaqeeyaan macaadka horumarinta manhajka ee Kenya ee KICD iyo gudiga adeega macallimiinta TAC si ay dugsiyada uga caawiyaan turjumidda natiijooyinka ardayda iyo waalidinta wasaaradda waxbarashada waa in ay sidoo kale xoojisaa barnaamijyada quudinta iyo tuwaalada nadaafada dugsiga si kor loogu qaado sihiintiisa iyo awoodda ardayda Mr. Machoku waxa uu u sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay in ay habeen ku sameeyso sidoo kale howlaha la xidhiidha adeeg bixinta macaamiisheeda. Haga haatan dalka Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga dawladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in ciidamada xooga ay kooxda Al Shabaab kala wareegeen degmooyinka Xaradheer iyo sidoo kale Galcad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ilaahi subhanahu wa ta'ala ayaa mahad u sugnaatay taliyaha ciidanka dhulka saraakiisha madaxda qaranka ee halka ku sugan dhamaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed salaamullaahi calaykum wa raxmatu wa barakaatu maanta waa maalin ilaahay subxaanahu wa ta'aala ummada Soomaaliyeed ugu gargaaray bishaarooyin waaweyn iyo guulo waaweyn guushaas ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa na siiyay asaga ayaan uga mahadcelinaynaa thumma waxaan rabnaa inaan u mahadcelino dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo maanta suura geliyay in cadawga laga saaro laba degmo oo waaweyn iyo tuulooyinkii ku hareereysnaa degmooyinkaas waa Qalcad iyo Xarardheere oo ummada Soomaaliyeed in muddo sugeysay waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka oo aanan loo kala harin waxay maanta ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan Galcad iyo Xarardheere oo hadda lagu sugan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhammaantood waxaan rabaa inaan cadawga oo jabka gaaray ummada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aynan kibir gelinin oo deegaanada haray aan ka saarno cadawgan waa cadaw in muddo ummada Soomaaliyeed dhibaateynayay naftooda iyo maalkoodaba ku dhibaateynayay waxa xaqiiqa ah in maaragta bilooyinkii la soo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoona nasan iyagoona hargelin familkoodii reerahooda arkin ay jiida hore u taagnaayeen nimankan khawaarijta in ummada maaragta laga qabto u taagnaayeen waxa maaragta howlgalo lagu jiray oo laga soo bilaabay Hiiraan shabeelada dhexe iyo dhammaan gobolada gaar ahaan
sida hadda maaragta ku socoto galgaduud iyo maaragta mudugba maaragta xaqiiqdi waxaan dhigi karnaa qof soo go'aansaday un baa shaqadaas fulin kari waa u mahadinaynaa saraakiish ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha taliyaha ciidanka maaragta lugta iyo dhamaan saraakiish ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed qaybooda kala duwan waa u mahadcelinaynaa waxaan kaloo rabnaa inaan u mahadcelino dhamaan maamul goboleedyada qaybta ka qaatay la dagaalanka khawaarijta gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug waxa xaqiiqa ah hadaanan shacabka Soomaaliyeed aynan ahaan lahayn kuwa horta taagan oo qoryaha sita oo biyaha sida caanaha iyo xoolaha ugu daba sida haddaysan ahaan lahayn guulahan maanta sheeganayna lama gaarin waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu hambalyeeyo madaxweynaha qaranka oo dagaalkan khawaarijta lagu qaaday hormuudka u ah oo dhammaan annaga iyo maaragta xukuumad ahaan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida u ahaa hoggaan xaqiiqdii habeen iyo maalin aanan ka harsan in maaragta dagaalkaasi uu guuleysto hadduu furinta joogo iyo hadduu xafiiska joogaba maaragta shaqadaas uu garab taagnaa waxaan mar labaad leeyahay faanooli fari kama qodna weli Galmudug deegaano muhiim ayaa cadowga gacantooda ku jira waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in gacantooda laga saaro reer Galmudug waxaan leeyahay isku tashta reer Galmudug waxaan leeyahay qarankiina ku tashta reer Galmudug waxaan leeyahay cadowgu uusan dib noogu soo laabanin meelihii laga xoreeyay uusan dib noogu soo laabanin waxaan maanta oo kale ku qiyaasi karaa kelmadii ay igu magac dareen oo ahayd maanta oo kale madaxaana furan Galmudug oo dhan madaxa furan Soomaali oo dhan madaxa furan aad ay u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qiimaha badan leh oo waqtiga iyo maalka iyo xoogga iyo aqliga geliyay oo labadan maalin oo la soo dhaafay in hor socday oo maanta aan u taaganahay in xarar dheere gacanteenu ku jirto galcad gacanteenu ku jirto iyagana waa ay mahadsan yihiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aga gisku soo noqod wanaagsan goli waxa si toos ah u daawanaysa barnaamijka Ruri Baxsan ee Shakal TV wasiirka maaliyadda ee dalka Kenya ayaa waxa uu magacaabay xubno ka tirsan gudiga KRA wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya ee lagu magacaabo Njuguna Ndungu ayaa sidoo kale Darshan Shah iyo sidoo kale Wilkista Simiyu Fancy 2 Kamau Kamiru iyo sidoo kale Samir Ibrahim u magacaabay inay xubno ka noqdaan gudiga maareeya maamulka canshuuraha dalka Kenya ee KRA. Shakhsiyaadkan ayaa bedelay kuwo xilalkan ahaayay xilligii madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxay gudiga KRA ka tirsanaan doonaan muddo 3 sano ah. oo kasoo bilaabanaysa 13kii bishan koowaad wasiirka ayaa 12kii bishan wargeyska rasmiga ee dawladda ku soo daabacay in meesha laga saaro xubinnimada Susan Madune Mukesha Richard Opembe Leonard sidoo kale iyo Charles Makoru Omanga oo magacaabay wasiirkii hore ee maaliyadda Ukuru Yatani hasa ahatee waxaan sidoo kale magacaabidoodii laga laaban Salim Mahihu iyo Musa Kadanje tani ayaa imaanisa wax ku siman labo bilood kadib markii uu madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Ruto uu xilka gudoomiyaha gudiga maamulo KRA uu magacaabay Anthony Mwaura Mwaura oo horey u soo noqday gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee xisbiga UDA ayaa bedelay Francis Mudaura oo uu qorshuhu ahaa in muddo-xileedkiisu uu dhamaado bisha shanaad ee sanadkan. Dhanka kale wasiirka maaliyadda ee dalka Kenya ayaa Sara Serim oo horey u soo hogaamisay gudiga mushaaraadka ee SRC kahor inta aan loo magacaabin safiir u soo xushay gudoomiyaha gudiga maamulo bangiga Post Bank waxay xilkan ahayn doontaa muddo ku dhawaad 3 sano ah.
هجك وكالة وررك ريوترز أي واحد يقرصا إن إيران يدل دشي وزيركي هراء أما وزيرك حجينكي هراء الدفاع دالكاسي ورباهنت إيران أي كورنتي إن علي ريزا أكبري أو دشي دالكاسي هيستنا دالشدة بريتين لدل دلك دمركي لغو إيري إنه أباسي دولة إنجريسكا مستر أكبري أو أها وزيرك حجينكي هراء غاشانديج دولة إيران ayaa la xiray sanadkii 2019kii wakaaladda wararka ee garsoorka Iran ee Mizan ayaa ku warantay in Ali Reza Akbari la daldalay inkastoo aysan sheegin waqtiga iyo sidoo kale goobta uu ka dhacay xukunka dilka ah Ra'iisul Wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa xukunka dilka ah ee lagu fuliyay Akbar ku tilmaamay mid fulinimo ah isla markaana xariis darro ah oo uu ka dambeeyay rajimka Iran dowladda Britain ayaa hore uga codsatay mas'uuliyiinta Iran inay siyaasadan inay siidaayaan sidoo kale Mr. Akbar iyadoo xukunka dilka ah ku tilmaamay mid siyaasadeysan Iran ayaa todobaadkan baahisay muuqaal muujinayay wax u muuqday Akbar oo lagu qasbayo in dambiga uu qirto Mr. Akbar ayaa ku sheegay cod ay heshay warbaahinta in sidoo kale la jirdilay si uu u qirto dambi uu sangelin gisku soo noqdo wanaagsan wali waxa si toos ah u daawanaysa barnaamijka aruri baxsan ee Shakal TV warbixinta ku saabsaneed aqalka cad iyo sidoo kale warqadaha sirta ah ee laga helay guriga Biden ayaa haatan la sheegayaa inay san haynin dadka diiwaan gelinayay arrinkaasi diiwaanka guriga Biden ee sidoo kale Delaware xafiiska la taliyaha sharciiga ee aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa sheegay إن إنو جرين واح كو سابسان ديوان كمرتدا او يالا غوريغا مدحويني جو بايدن كو يالا غوبال كو كسو چيدي ديلاويا أرنتان ايا دبسعوتي كدي مركي و مدانا سيدو كالاكا ترسان حزبيغا جمهوريغا و عدسدي إن للا وداغو ديوان كمرتدا بوقاتي غوريغا مدحويني جو بايدن كو يالا ديلاويا قالكاسي او لغا هلاي وراقا سير اها او دولة دولهايد sidoo kale ahadii ayaa xafiiska James Comer oo ah gudoomiyaha cusub ee gudiga kormeerka ee aqalka wakiilada Mareykanka wuxuu ku codsaday Ron Klain oo ah madaxa shaqaalaha ee aqalka cad inuu sidoo kale macluumaad ka siiyo ku saabsan baaritaanka lagu sameeyay warqadihii sirta ahaa ee laga helay xafiiska Biden ee ku yaala magaalada Washington iyo waliba gurigiisa Delaware waxyaabaha uu codsaday waxa ku jiray faafahin la xidida dadkii booqday guriga tan iyo intii uu Joe Biden madaxweynaha noqday oo ahayd Janaayo sanadkii 2022kii sida madaxweyne kasta oo soo maray Mareykanka tobanaad sidoo kale 17kii sano ee ugu dambeeyay ee taariikhiga casriga ah guriga gaarka ah ee madaxweynuhu waa kuwa isaga u gaar ah sidaasina waxa yiri xafiiska la taliyaha sharciiga ee aqalka cad ciidanka ilaalada ee u xilsaaran amaanka madaxweynaha ayaa sheegay in kastoo ilaaliyaan amaanka guriga madaxweynaha haddana inaynan si joogto ah u diiwaan gelin cid baxaysa ama soo gelisa si madax banaan uma ilaalinno diiwaanka martida sababtoo ah waa guri gaar ah ayuu yiri afayaan u hadlay ciidanka ilaalada madaxweynaha xubnaha cusub ee jamhuuriga ee la wareegay aqalka wakiilada
ayaa sidoo kale haatan dalbanaya macluumaad dheeri ah oo ku saabsan cidda heli karta macluumaadka sirta ah ee laga helay guriga Biden. Tani markii xafiiska uu ka degay sidoo kale ba uu degay sanadkii 2017kii Biden ayaa sheegay inuu aad ula yaabay in waraaqo sir ah laga helay goobo isaga lala xiriirinay. هاگاك كبغود إبرامشكا اي نسو غارني وزيرك وزارد دالك كينيا وحبرشادة إزيكيال مچوكو ايا وحا سيدوك لما داما مانتا آدلو هادل هاي جونيا سيكنجري سكول اما سي بي سي ارداي دو وحكا بارتاي سيدوك لبا منها چكو عصوب بأييغ امتحانات كسميي جهوارير كو كتشيرو ان اي اوغود بيان دوكسيغ ساري سيكنجري سكول اما سيدوك لبا يكوسي نغان ايان دوكسيغو هوسي اي برايمري سكول كي دالكاني كينيا ayaa waxa uu wasiirka sheegay in gordhow sidoo kale uu ku dhawaaqi doono in ismari isfahan waagaasi ka dhex jira waalidiinta macallimiinta iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada in uu cadeyn doono gordhow waqtiyada inagu soo aadan hadii uu rabi raali ka noqdo si dhowna shaashadaha sidoo kale ama telefishinada maxalliga ee dalka ay kala socon karaan waalidiinta waxyaabaha ku soo kordhay natiijooyinka maanta la shaacinayo ee KPSEA manhajka cusub ee CBC ardayda wax ka baranaya kadibna natiijooyinkaasi ardayda maanta ay helayaan ee loo kala cadeyn doono inay ku sii nagaanayaan dugsiga hoose sidoo kale inay u gudbi doonaan dugsiga sare ayaa halkaas kala socon doonta intaasina waxa ku soo afmeeraya barnaamijkii aruri baxsan oo si toos ah uga daawanaysi shakal TV barnaamijku waxa kula socodsiinaya anigu ah Nimco Cusgurow waad ku mahadsan tahay daawashadaada sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa intii igala qayb qaadatay tan iyo kulantideena dambe anagoo isku duuban waxaan idin kaga tageyna sidaas iyo fiyaamaan ilaah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.